iminkana waxaan siinayaa wasiirateena qaaliga halkan noogu imatay sahra yuusuf khayaad saabka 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 bismillaahi raxmaani raxiim horta xaggan aad iyo aad baa horta doonay inaan u hambalyeeyo presidentda annexka tetra xasan dicin waqtigan gaaban uu ku soo qaban qaabiyey shirkan isagoo hawshii dib u dhista amba dib u hagaajista annexka ku jiray oo weli wax ka maqayn annexka oon rajaynayno anii walaalahay inaa si deg deg loo soo gaarsiiyo qalabkii iyo alaabaha ka maqan siday annexkii tetra dib loogu furo ee dadkii awalkii hore mashruucyaashooda iyo wadahadalkooda iyo waxay ka qabsanayeen dantooda annexka waayey muddo meel afar ilaa afar toddobaad gaaraysa waqti ilaa afar toddobaad gaaraya waxaa rajaynaynaa in annexkan dib loo furay maanta inay hadda dadku militoyaasheenni xisbiga rbb inay kusoo noqdaan ay iska yimaadiin wixii ka maqna masuule president waxaan ku dadaalanaa inaa si yaroo deg deg u heshiin waan ku hambalyaynanaa sida qurux badan aad iyo aad baan ku hambalyaynanaa sida qurux badan annexka ula soo shaqaysay iyo usoo qaban qaabisay shirkan maanta hadafkan aan u soconnay waxay ahayd horta anagu waxaan codsannay inaan dumar la kulanno waana tii markii igu dambaysaysa aragnay planning baan dhignay waxaan idhi guddidii dumarkaan arkanaa guddidii dhalinta guddidii aabayaasha societe civilka waan soo aragnayhayd waxaa la bilaabi doonaa baan idhi wada socod zonaashte tournée de zone la idhaaho xaafad xaafad loo tegay xaafadaha hoos imaada tetro annexkeena marka mashruucaasi dib waqti yaroo dib buu nora yar dhacay waxaan rabnaa maanta guddidan markaan la faraysanay guddida dumarka kadib masuule president inaan bilowno tournée de zone tea oo isku dayno inaad toddobaadkii laba cisho ilaa saddex cisho annex tetra activitédooda aan ka shaqayno sidaan usoo qabanno retaarkii nala dhacay oon planningii meeshii la doonay loo keeno marka xaggaana wadatashi baan waragalanaa maanta waxaan rabnay horta inaan itusno inay xukuumaddu dadaal hooyada ugu jirto dadaalkii hooyada ugu jirta maxay tahay marka lasoo dhaafo dagaalka dadaalka la idhaaho adeeg bulsho caafimaadka xaggan tacliinta caruurta waxaa jira mashruucyaal hooyada khaasatan loogu talagalay mashruuca ugu weyne xukuumaddu hooyada ugu talagashay waa mashruuca amaahda yaryar la idhaaho amaahdaasiyo iminka toban sannadood in ka badan soo socotay maantana meel fiican marasa sanduuqa kaydkii amaahda ee la idhaaho beridaan furnay waxaa kasii horeyn jiray urur la oran jiray fond social de développement oo amaahda ururyaasha usii marin jiray amaahda yaryar ururyaal baa awalkii hore loogu dhiibi jiray dadka biro baa loo furay xafiis weyn baa loola furay nafdeeda marwada koowaad baa furtay khadre maxamuud xayd xafiiskaa maxaa loogu talagalay inay hooyadu siday u tegi lahayd baanka ay lacagtay doonasa u dhigan lahayd ay amaahda ula qaadan lahayd inay ula qaadataa la doonaya sanduuqa kaytii amaahda sanduuqaasi siyaashkiisu waa ururka qaran ee haweenka unfd buu ku yaallaa siyaashkiisa ugu weyn weeyaan laakiinse xaafadiina meel yaroo jaartiina cinquième arrondissementda commune de balbalaa agtiida la post dhexdeeday ku taallaa birooda post agtiisa biro bay ku leeyihiin angeela biro kaley ku leeyihiin maamulku siduu u dhisay oo nilii soo macneeyey lacag milyaar ka saraysa inay amaah ku bixiyeen baa nilii soo macneeyey ay dowladdu maalgelisay toddobiyo toban kun oo qof yaa maanta sanduuqa kaydkii amaahda ka faa'iidaysta oo amba lacagtooda dhigta kayd waxaaba loo yidhaahaa qofku iska shaqaysan karayaa laakiinse intuu lacagta xaafadda ku haysan lahaa meel amni leh oo lacagtiisa loo ilaalinayo uu markuu doono kala bixi karayo weeyaan keesku marka lacagtana way dhigan karayaan amaah markuu baahnaadana keesku way u furan tahay inay amaah ka qaataan katonkun hadday noqoto hooyo maanta wax yar doonaysa inay samaysato suuqa inay faraysato xawaashir iibiso wax yar activitayaasha uru yaryarna waa loo maalgelin karayaa hooyo maanta rabta inaa dukaankeedii hadduu ka yar faraystay shaqadeedii dib u camirto waa loo maalgelin karayaa hooyo soo dhaaftay waxaa jirta shaqadan yaryar oo maanta doonaysa inay sharshaari noqoto ay dibadaha wax ka keento waa loo maalgelinayaa iyadba marka qaybtaad doontiin mashruucyaashiina qaybtaad inuku baahidaad ka qabtiin maanta dadaalkiina diyaar bay inay tahay sanduuqa kaydkii amaahdu waxaana anagu ku qasabnay sanduuqyaashaasi
inay dadka bulshada dhex joogaan, inay ka warhayaan, inay baahida dadku u qabaan, inay shaqaystaan. Ay maanta laayihiin bank suuqa ku yaalo lacag ama haya magac ku ama haya maanta suuqa ka meelaysiin baagagu gaaroobayni weydiinayaan, sheegag bayni weydiinayaan, wax keenayni rooranayaan, laakiinse lacagta yaryar ee amaahda waxaad anagu aaminina qofkan aaminna waxaa la yidhaahaa waxaasi aaminaada qofka adaa lacagtaa lagu siiyey waxaan ognahay inaad iska soo celinaysiin amba qof afar qof baad ku soo celinaysiin amba qof shaqsiyaad ku soo celinaysiin laakiin maxaa loola jeedaa da lacagta keen amaahda yaryar waxaan rabnaa anagu hooyadu inay shaqaysato dadaal bay ku jirtaa caruur bay korisaa ciyaal baa sugaya iskool baa sugaya caafimaad ilmaha sugaya lama doonay din hooyadu xaafada sidaa iska u fadhido waayo waxaa la arkay hooyadu markay shaqayso isbeddelka nolosha inay ku jirto qoyska xaafada isbeddel baa ka imanaya caruurtii iskoolkii bay sii tagayaan amba sii wadayaan caafimaadka caruurtii hooyadu isbeddelaya markaa isbeddelkaabaan anagu rabnaa inaan magaalada dadkii u baahan hooyadii maanta u baahan inaan la gacan qabto eela meelay tagto meelay maanta tagto la diyaar bay u tahay sanduuqa kaydka amaahdu dowladdu diyaar bay u tahay lacagta yar ee amaahda anagu waxaan u dhignay keesaska inay dadku ka faa'iidaystaan boqolkiiba boqol ka faa'iidaystaan waxaa farxadna noo ah inaan aragnay daraasaadkii ugu dambeeyan ka samaynay lacagtan amaahda yaryar maxay faa'iido usoo kordhisay shicibka faa'iido badan baan ka aragnay inay usoo kordhisay isbeddelka la doonayo waxa weeyaan isbeddel nolosha qofka ku imanaya ayaan walaashay ayaan waxyaabley gasha ayaa si fiican usoo macnaysay sanduuq kaloo waxaa jira loogu talagalay isna amaahda yaryar oo sharciga islaamka sargigiisu yahay oo belbeloon ku yaala sanduuqaasina insha allah mas-uuliyiintooda waan ii keeni doonaa lacagtanaan doonana inay dadku ku shaqaystaan waa shaqaabuur waxaa la rabo lama doonayo hooyo xaafada fadhido waxaa la doonaya hooyadu inay iska shaqaysato ilmaheedu markuu hooyadu markay shaqaysato ilmaheeda xaafada fadhiya metel buu ka qaadanayaa example buu ka qaadanayaa waxay u noqonaysaa tusaale u noqonaysaa dhallintan anaku waxaan uru talagalnay mashruuc gaaraan uru talagalnay mashruucaan iminka sanduuqa kaydkii amaahda u dhiibnaa jira oo u furan dhallinta oo amba diploma haystaan amba haysan waayaan laakiinse mashruucaasi imiladiisu waxay tahay inaad caruurtii ciyaalkii doona inaad la gacan qabto inaan gacan qabanno ilaa lix ilaa toddoba mashruuc baan hameen maalgelinay oo weliba belbelo u badan inan koofeer meel koofeera furatay inaan iskool prive furtay marka kuwaasina lacago waxay qaateen ilaa laba milyuun gaaraya laakiin maxay ku qaateen de waa mashruuc bay la yimaadeen fikrad bay la yimaadeen waxaan anakuna waa la soo dadaalay mashruucaasina uu nii furayaan leenahay jeenkii xaafadda joogay ee maanta doonaya inay yar shaqaystaan amba kaabiino furtaan amba wax furtaan diyaar baan u nahay waxaana rabnaa anaku xaafadiina tetra waxaan ognahay inay faqiirnimadu iyo ama laantu ku badan tahay baraarujin baan rabnaa inaad inuku noqotiin hooyadii iyo dhallintii baraarujinta u sameynaya dadkan yaan doonanaa keeskaasina inay nii furan tahay waad sameyn doontiin maanta waxaan inu keennay inay wacdigelin nii sameeyaan laakiin waa kan president annexkuna maqlaya waad sameyn doontiin hooyadii doonaysa inay group katon ku qaadata way liiskaad soo diyaarinaysiin hooyadii maanta doonaysa inay wax yaroo iska maaldhexaada qaadato way si soo habaynaysiin liiskaayoo diyaara yaad insha allah sanduuqa kaydkii amaahda ku yaala belbela ula tegaysiin si deg degana jawaabteeda waad ka helaysiin waayo waxaan rabnaa anaku inaad dadka shaqa gelinaan rabnaa inuu qof kastaba gacantiisa ku shaqaystaa la doonaya oo ku cilmiso markaa sanduuqaasi iyo sanduuqa kale ee kaydkii amaahda diyaar bay niyihiin waa xaafadiinii madaxa sanduuqa uu soo sheegay lacagta la dhiganaya sanduuqaasi shicibkaale buu yidhi sanduuqa qof kastoo koon ka furta wuxuu yahay qayb buu ka leeyahay sanduuqaasi marka maxay ka dhigan tahay waxaa la doonayaa hooyadii maanta ay ku adkaatay inay bixiso lacagta amba ka yar gaabsatay inay bixiso inaad baraarujin iyo dhiirigelin gelisiin oo tiraahiin hooyada maanta bixin weyda ta ka dhambaysa maalgelinteedii bay halis gelinaysaa markaa sanduuqa kaydkii amaahda mas-uuliyadda shicibkuu saaray qof kastoo lacag dhigta amba amaah ka qaata qayb buu ka leeyahay waa bankiinii waa bank cooperative la yidhaaho ininkaa iskale wayna nii furan yihiin
waxaan rajaynaynaa insha allah inaad sidii uruhab habkaad u samaynaysay ninkaa garanay, laakiinse ayaan waxay soo sheegtay qisad aan xiyaabley ka aragnay lix bilood horteed. Anaku shicibka xiyaabley baa la fadhiisannay, hooyada xiyaabley waxay nala tiri inaan shaqaystaan doonayay, maxaad nala qaban kartiin? Isi soo habeeyaan ka nidhi 300 hooyo oo hayntoodu aad iyo aad u hooseysa yaan ururinay oo isdiyaariyey, lacag 100,000 la siiyey. Maanta waqtidan aan ila hadlayo 500,590 lacagtaa waa la soo hooyey oo amaahdii kale sugayaan. Xaafad kale oo Waraabeley la yidhaahana mashruucaas uu bilaabi doonaa, xaafadiinana waa la keeni doonaa. Marka waxa weeyaan kalsoonidan aan doonana inay shicibkeennu nala qabaan waa kalsoonida sanduuqyaashu inay xaafadihiina wacdigelinta niilu imaadiin baa la doonayaa. Liisaska xaafadihiina ka samaysiin keeskuna inta erba nii jirtaa inaad inuku markaad u baahnaatiin amba lacag dhigatiin amba amaah ka qaadatiin waa nay furan tahay. Mashruuca dhalintana haddaan in yar ka hadlo, Mr. President, waxaad soo qabanqaabin doontaa shirkii dhalinta. Waayo waxaan doonanaa mashruucan inaan si fiican uru macnayna dhalintu waxay fursada heli karayaan. waxaan horu yaari doonaa insha allah sanduuqa kale la yiraahdo Fund Development Economy ga dadka socda kale aan oranana dhalinta faa'iideysataa jirta mashruucan uu xumad gaba soo sheegay, way niiman doonaan, way nii macneyn doonaan. marka idee kasta ayaan ku leeyihiin amba fikrad kastaad leedihiin waa la maalgelin karayaa, taasina waxaa lala helaa waa sanduuqan. marka 17,000 oo qoys baan ilayaa ka faa'iideystay mashruuca. an waxaan leeyahay maba dhawaba awooday kaaskan awoodi karaso waxaa la sugayaa inay dad 100,000 oo qoys ay ka faa'iideysan karaan baa la doonayaa, maalgelinteedina loo hayaa. marka dadku inay lacagtan inay ka cabsoon waa lacag laiska soo celin karayo, qof kastaba intuu karayo soo celin, laakiin dadaalkii iyo waxaad leeyimanasiin dhiirigelintii. marka lacagtaa maada xaggaabaan kala baxaya hadalka, waxaana anakuna had iyo jeer doonanaa shirarka markaan ni imanno inay waxay dadku arki karayaan oo la taabsan karayo inaan tusno. waayo doorashada nuru soo food haysa, anaku waxaan leenahay waxqabadka madaxweynaha 90% la dagaalka saboolnimada marka la eego dadaalkiisu uu hirgalaan leenahay, amaahda yaryara noqoto, kaartayaasho dariiqa loo sameeya noqoto, aqalo dadka hayntoodu yartaha loo dhisaa noqoto, dadaalku madaxweynuhu ku jira faqiirnimada marka la eego intii uru badneen oo soo qabtay inta dambe u hadhayn uu qaban doonaa baan leenahay insha allah haduu ilaahay raaxo. marka inaad anakuna diyaar u wara noqono nimca walaasha nimca si fiican ula hadasha arrimaha foodka kuma soo noqonay inaad diyaar u noqono, anaku rabnaa doorashada madaxweynaha siiba xaafadan tetrua inaad diyaar noqotiin oo dhiirigelintan iyo hawshii ololadii doorashada horteed inaan anaku foodka iska sii laabano iska sii wara diyaarsano. bisha 8 Abriil markay noqoto dadkii oo habaysan oo diyaarsan biyaa birooda foodyaasha tetrua la helaya baan leenahay oo mobiliseeya card electorashiina waa la bilaabay, kaarashii waa la bilaabaan umalayaa waa la bilaabay. marka kaarashii voodka kaar votaadiiniina waad doonan doontiin, intay ka maqan tahayna waad u sheegi doontiin si degdega baraarujina dadka u sameeya anexka hadday noqoto inay dadku kaar votaadooda soo qaataan, ay iska haystaan, ay isku diyaariyaan. xafiisada dowladdu way u furayin intaasi subax iyo galabma, xafiisada arondismayaashu inay furayin. tournee baan doonanaa insha allah inaan bilowno tourneedan. ujeedadan kaleenay waxa weeyaan xaafadaha inaan u dhaadhacno. annexkii waan aragnay dadku inay xundur u tahay baan aragnay, bulshada rayidka haddaa la yidhaaho jeanka haddaa la eego hooyada haddaa la eego annexku waa xundurtii xaafadda. laakiin waxaan rabnaa inaad dadka xaafadahoodan ugu tagno zoon kastaba inaan la fadhiisanaan rabnaa, ay dadku noo sheegaan iyaku waxay tabanayaan waxay tourneeda zoonkaasina si yaroo degdeg aan u doonanaa. waxaana insha allah rajaynaynaa inaad zoonaashkan aad soo samayseen Mr. President hore loo bilaabo. weliba anu waxaan jeclaan lahaa inaa xaafadan biyakeydka xaafada biyakeydan aan ku horay inaan doonaya bashao oon dhex fadhiisano xaafada ee la sheekeysano dadka biyakeydka waxay tabanayaan iyo waxa jira wixii inukuna codsi aad leedihiin inoo soo gudbiseen inna waan ku jirnaa, inta kalena waa nii maqanaa leenahay. mashruuc jadiida waxaa soo socda madaxweynuhu uu qodobka ka jaray oo 16,000 oo qoys lagu taageerayo, lacag 3 biloodba 18,000 gaarasa qoysas lasoo tira koobay ay qaadan doonaan. yaad jirta
gobolada waan bilaawnay bulcawsta daraasaadkii waan dhamaynay balbalaan waa hadhay balbalaana waan bilaabi doonaa baa leenahay lacagtaasi unu tala galnay buuks familial baa laydhahaa hooyada yaa loo dhiibi doonaa insha allah hooyadu siday maalgelin xaafadeeda qoyskeeda uru samayso waxaa garab socda mashruuc wacdigelina ee ururka qaran ee haweenku samayn doonto oo xaafadaha oo dhan ka socon doona xagga caafimaadka iyo xagga tacliinta waxaan anakuna doonanaa inaan mashruuca ka faa'iidaysano oon garab wadno mashruuc hooyada amba amaahda loo gaarsiinayo amba caruurta farsamada gacanta loo gaarsiinayo marka mashruucaasi waa mashruuc madaxweynaha qaali ku ah sidii ugu degdeg badnaydna waan isku dayanaa inaan balbalo soo gaarsiino inkastay daraasaad nala doonaso kaasina waa wax nagu soo siyaaray oo dadka hayntood yarta loogu talagalay oo tusaya inay istaageersidu waa wax joogta oo socota uu madaxweynuhu 99-kii ilaa imika hawsha unbuu ku jiraa solidariteeda waxa la yidhaaho inuu sii xoojiyana uu rabaa mashruucyaashan caynkana waa shabakadii lagu sii xoojinaya istaageersida see dadku isuru xirnaan lahaayeen markaana ku dardaaran waxaan kala tegi lahaa madaxda annexka iyo shicibka hooyada xagga nala joogto inaad horta inuku ishabaysiin markaad diyaar noqotiin sanduuqyaasha maalgelinta amaahda yaryar bixiyana diyaar bayna yihiin wayna nii iman doonaan waan fukaalaa nii samaynanaa lacagtan amaahdana markaad u baahantiin waad qaadan kartiin sidii aad hooyada maanta nala maqan ee xaafadda joogta walaalkii cabdilaahi soo sheegay inaad inukuna u tagtiin ood u macnaysiin baa la doonayaa mashruuca oo haddeed hawshii sanduuqyaasha markaan dhammayno hawshii ololada doorashada inaad gashiin oo tuurnayaashan markaan wadno inukuna amba nala horaysiin amba noola dambaysiin xaafadaha la rabaa oo tetroa la howlgeliyo anaku waxaan leenahay xaafadan tetroa dhaqdhaqaaqan aan ka arkano sanadahan dambe iminka maaha sanadahan dambe dhaqdhaqaaq fiican weeyaan waxa weeyaan xaafaddu inay isbedel inay aragtaan arkanaa waxaan arkanaa inay dhalinta xaafadda u soo jeedsatay inay xaafadeeda iyadu ilaaliso xaafadeeda ka warhayso waxaana insha allah rajaynaynaa inuu mashruucan noo hirgalo si deg dega ma ololada doorashadana waxaa tihiin sidaa markii horeba niidu soo sheegay annexyaasha dadka kompanida sameynaya waa dadka annexka dhex jooga hooyada teheraanka joogta hooyadaanba ololada loo dirayaa ekiibka kompanidu ekiibada teheraanka sii jooga iyay la shaqayn doonaan ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan debute hadday noqdaan ministar hadday noqdaan marka madaxda iyo hooyada xaggan maanta sharafta leh sida qurux badan isugu timiday aada iyo aada baan ii hambalyeynayaa madaxweyne ismaaciil cumar geel aan noolaado waddankeenu aan noolaado wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إله هذا هو نحن له هدف كأن هل كانوا يمني وجددي سيله ونفهمسي إله وحي بك عافي إله وحي دباتك كجر حافظة تتروى إله دباتك قاد عالم كو إلم بإله وحي بك عافي الله يو وحي دمسي أنا حريصو إله أدن كبري ناي هوشا مانتا أنو إمني أن كجرنو أن صو ديارني ee quluubteena halka anaga iska aan weynay ku fahma ee garto ee qaato ilaahu naga yar ilaahu aadaa waxaanu xidku xukuumadeenana nabadu waa qaali ya ilaahu nabadu nasii ilaahu wixii xun naga dhibaatay allah yu aadaan ku barayna rabbana aatina fid dunya xasanata wa fil aakhirati xasanata wa qina cadaaban naar rabbana laa tusi quluubana bacda id haadaytana wahab lana min ladunka raxmaka innaka anta wahaab allahuma damar ilaa qafarta walaa haman ilaa farashta walaa diina ilaa qadayta ولا حاجة من حوائج الدنيا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم